Di. Ha. Al su'al. Suuli ak so weydiisay. Suuli. Ha. Arma joogto maga aan iska bedesho. Maga aan suuliga dadkan kale wax kale ay ka saayaan. Ajiki soo. Maskhura loo ka saa suuliga. Waa ku tiri lama cawa ka magnaade. Laf ma lay ma kugu margate. Wallahi billahi baabuurka baabuurka khashinku buuxsami salbatooyada. Soonkaana maxa waaye si loo ruurayleen soon gale yani dalak cawdiyo xalay maqlaa soon waay mal iskharas bixini iskaabamaantadiya khashinku aruurtiya cumar baabuur markino haddii iskaabamaantada khashin gasho haddii la kiciisaslaha hergelka baabuurka laga keeniya oo malaya ani ileen kas waxa kiyaaba aba cuwanba mayno ala ultimo markii aad kuwadaraa furaha hergebki yaa laga wadaa ala ultimo waxa imaha iskaabamaantadii inay hergebkii meeshii iskorka bixi lahaay waa buuxa hoos ka baxa xalay dhan ilmeeyey waxaan dhahay lama dulo kor u qaada ilaan iskaabamaantada kor u shaqeeyo saamayno macnaha adiga meesha wax ma laga day karo niitaaba cadiya bisaad amaba waa socotaaba moo lugaha kor igu qaadaan dhahay inta maxoga wax iigeliya barking saddex barking iskaabamaantada waxay tuureysayaan kuleeyahay nuclear waa laga samayn kari xeer xamar weyne xali luskanus waa suuxeen kuwa oo hoosii fadhiya oo meesha oo gaariyaalka dhaaywidkood maqleen gaariyaalkii alkale aruursado adama lusku bilaabi may waa lahashi ilaahay ma kasta mar kale cumaro ama hadli kara lamargacasa adiga rubi sac hal toba labaatan daqiiqa camala socday markiin wax yar oo naf igu soo noqota arkaa lamadii ilmo ahaynoo suuxeen anti sujiniyay ku suuxeen jaceyla ma ku jiri maxamed maxamed maxaa waxa libaloniya ya liwaan iyo waxay ahaayeen faa'iise amaana ilmiyo suuxeen hadda waxaan u baxayaan un kacayaan u sheegaa dadweynaha fiirsada daawadayaasheena iyo madagaysayaalkeena gaar ahaan taageerayaalkeyga eer xamar jajab iskaabame salbatooyada waxaa ka baxay khashinkii iyo ooliyadii madoobeed ooliyii cuswan kusoo shibahaayey alxamdulilah hergabka markii isbaxaayo waa la dareema masaamino ahaa mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo hal dollar oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah waa maxay dhammays dhammays waa adeeg u siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig 1.5 gees amaba xidig 4.4 gees wajigis dad badan baa waxay isweydiyaan geela horta naasaa xaggii ku leeyahay afarta lugood dhexdooda miya labada lugo horema u dhow yahay naasaha labada lugo dambe ma u dhow yihiin marka la lisay ma la fadhiistaa ma la joogsadaa ajiga saye geel naasiis dhaxda isku yaala maxaa ya dhaxda isku yaala lamada lug iyo lamada oo keen lugo ee horta keen gacma ee lamada afarta ba jin waaye afarta oo lug ba jin waaye labada horo iyo labada dambe wax yar lugaha dambe isu dhow yahay naasiis waa tahay markii la lisaayo istaag jiif fadhi maxaa lagu lisaa wallaahi haddiis fadhii fadhi aa lagu lisaa haddiis jiif wala jiifey hedabaalwaa ku maqlayay haddii maqlaysi maxaa geel jiif ma la maali kara yaa ku yiri adi wargeelaan allaha ku dhigan allah ay dhigo ad allah kuu buuxiyo minankaa dhan ilmaha usoo ku joogjoogsada allah kas wareeda geel istaag baa lagu lisaa geel maa joog lagu lisaa oo gabal yar caleen adis arka oo kaa socahaya warada koraanigi waa yeela kuma geyn haddii geesi maxay tustiye maa tiri la xawla walaa quwata
diriro wallahi badi geel aan gaal jabalay istaqawr awu shakaleena ku wada fe waraa idin korti geel wajacshiin wajacalnaa ilaa dadin ma majacshiin diriro geelki awdi sayeshay miskiin jooga ku dhalisen joog joog mal ku dhala cunuga la faajilina lama gacana ka soo dheeraati si soo jiidaysan markii qolki imaade lama gacan dheer lama gacan gaaw umar geel majacshiin aniga hadin geel la halahay waxan suubi lahay markii حامل مركز نخضه بب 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 للي فو وحان كنت لهي اسبون ديس وحان كنت لهي لنقلو افكام مرمر لهي مجيلة تسيني ستا ها لرير كتارا ما تسيني ستا للي فو مجيلة بزباس لسيها اسبون ديس ايه بزباس وعبوا عنويا تيتين بزباس لسودها عمر وحان كنت لهي لا ديري لان كنت لهي ديري لقيسو markii foosha ay qabato waa la ka saageel buufinas afka kasoo bixiya foola haysa walaaba mislaantaada dhashay islaantay ma dhalinne diriska laga dhali dirir diriska geelka waxaa la rabaa bacweyn loo fidiyo bacda markii loo fidiyo cunuga markii dhashay waxaa la rabaa shabaqii cunuga la saaray ma leh fadhi inaa lagu dhaliisiya la rabaa geeldan waxaa barteen joogso soco iyo istaag فدي سمعه بري وسين جوك سوا فدي سوا سعوا شيفو شيفو معه بري وسين هل كسريت كغلط ده جيل والله وجيف الله هاي شرف صورة لله هاي إذا كان ترتيبه كسر جي عنق ترتيب ترتيب هل بنكو يديني هل بدي إحنا بمدرتين بقى من تري عمل وكسر جي دين لعنق جيل والله هسا جيل ما له هسا اللي يأجل وقل فلك اللي يأجر ماية اللي يأجل دب فلو اللي يعرب عردي اللي يعجل اللي قدر ساسا اللي يرى حاوز ما حاسك سامر بحلو هذا أبو يغن هيا شفو شفو ما هو بري وشن قلو باو قاسي مركو ايدا ميران ايو ميران ايو أبير كيسا ناحيو مركو آرانكو إزوي سيدا اللي يرى ايه قبل لي خاتبه أنا كانوا عندهن جيل وعبورة قل من ناس قالوا قبيب وعي لا لا جيل وعبورة قل من ناس قالوا قبيب وعي لا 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 قني مكو قوي مكو قد ماي قني مكو قوي مكو قد ماي يا الإسلام ماشي اللي تشوشي مركستا ميلكستا يسكستا ويستعمال أديق دميس وعد كيليسو انترنت يكو حدل عن حددنين كشبو حل دولار أو كليح أو حل انترنت يكو حدل عن حد لحين مدو أفري لباتن ساعدودة أما كشبو لباتن دولار أو حل انترنت يكو حدل عن حد لحين مدو بلاح dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo kohada aan xad lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees